labadii qoolay beri waxa jiray laba qoolay awaale iyo haybe saaxiib ayay ahaayeen waxaanay isu jeclaayeen sidii laba walaalo ah geed dheer oo dhulka si fiican looga arki karo ayay hoygooda ka dhigteen qurux badanaa hoygeennu yaay naga hoy fiican ayuu yidhi haybe laakiin awaale wuu ka daalay meesha wuxuu doonayey inuu waddamo kale arko waxaan hubaa inay meelo iyo muuqaal ka qurux badan jiraan maxaynu ka ognahay haddii aynaan soo eegin ayuu yidhi cawaale muu qarsan karaynin inuu in badan doonayey inuu sahan iyo socdaal baxo wuxuu ka baqanayey inuu haybe ka xumaado haddii uu u sheego inuu ka daalay gurigooda haybe wuxuu had iyo jeer u sheegi jiray inaanay jirin meel hoygooda uga wanaagsan oo uga ammaansan shimbiraha cawaale maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii niyadkaay dareenkiisii uu beddeli kari waayey saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu saddex maalmood maqnaanayo waxaanu ugu ballan qaaday inuu taxadiro way ismacsalaameeyeen haybe saaxiibkii ayuu sii eegay ilaa intuu libdhayay wuxuu maray bad iyo beri wuxuu dhaafay buuro iyo beero maalmo dhan ayuu duulayay marmaruu cunto iyo nasasho isu taaga mooyaane cawaale wuu ku farxay waxyaabuhu arkay oo muu sugi karayn intuu saaxiibkii haybe uga warramayo maalin cadceedi jirto ayay ahayd cawaale isaga oo duulaya oo mabsuud ah ayaa si lama filaana daruurihii caddaa madow isu beddeleen sare ayuu cirka u eegay isaga oo yaaban isla markiiba wuxuu maqlay onkod roobna wuu soo daatay roobkii baalihiisii ayuu ku cuslaaday markaa meel uu ka galo ayuu eegeegtay wuxuu arkay geed meel ka daloola wuu ku duulay si uu roobka uga galo dhowr saacadood ayuu sugay laakiin roobkii uu joogsan waayey wuu qarqaray dhexan aawadeed oo xasuustay gurigiisii diirranaa ee wanaagsanaa socdaalkiisa ayuu isku qoomameeyey maalintii markii habeen isu rogtay cawaale wuxuu isku dayay inuu seexdo laakiin wuu raftay waayo mar walba wuxuu hubsanayay inuu ammaan yahay qoraxdii baa soo baxday cirkuna wuxuu ahaa buluug bilaa daruura cadceeda diiran waxay beddeshay cawaale dareenkiisa wuxuu ku farxay inuu geedka helay uu imikana socdaalkiisii dib u bilaabi karo markuu duulay wuxuu arkay qamadii dhulka taala markaasuu dareemay inuu gaajoonayo isaga oo daalan oo gaajoonaya wuxuu ka fikiray inuu dhulka u dego wuxuu xasuustay haybe hadalkiisii wuxuu ka fikiray dhibaatooyinka u iman kara markuu arkay xamaam qamadida cunaya huuqus ayuu u degay si uu ula cuno markuu dhulka istaagay wuxuu dareemay in cagihiisii shebig ku marmay wuxuu ogaaday in qamadidii ay ahayd dabin khiyaamo ah maxaad iigu sheegi weyday xamaamow maxaad iigu ogolaatay inaan soo dego oo aan kula cuno raalli ahow dhowr maalmood ayaan xidhnaa imika anigaba mid bay khiyaameey hortaa haddii aad icaawisid biliyo labadeennuba aynu ka baxnaa dabankan adag ayuu yidhi xamaamka oo murugaysani way wada shaqeeyeen si ay uga baxaan oo afkooda iyo cidiyahooda isticmaaleen cawaale wuu iska furfuray oo inta yare xoogga ah ee ku hadhanayd ayuu dhaqso ugaga baxsaday dabinka dhibaatooyinku sidaa kumay dhammaan wuxuu arkay in haadka adag soo socoto isagoo naxsan oo baqaya ayuu ishiri duul laakiin iskamu celin karaynin haadka adagta cawaale wuu garanayay inay haadka adagtu wax yeeli doonto intaanu ka fikirin wuxuu sameeyo gorgor ayaa soo duulay oo isku dayay inuu mijaha qabsado cawaale intay haadka adagtii iyo gorgorkii dagaalamayeen ayuu cawaale fursadda ka faa'iidaystay oo u baxsaday meel ammaana cawaale wuu duulay oo duulay
si uu aad uga fogaado xaadka adagta iyo gorgorka. Isagoo daalan oo dhaawacan ayuu laangeed ku nastay. Daqiiqada kadib, dhagax ayaa ku dhacay. Inan yaroo qalqaali ah ayaa shimbirlaayi haystay. Wuu la eegtay oo ku tuuray dhagxaan kale oo ka sii xanuun kulul kuwii hore. Awaale, inuu ka cararo mooyaane wax kale ma samayn karayn. Isagoo daalan oo gaajoonaya oo nabaradu xanuunayaan, wuxuu dareemay inuu cidla joogo. Jacaylkii uu socdaalka iyo sahanka u qabay wuu ka baay. Wuxuu ku tashaday inuu ku noqdo gurigiisii. Awaale, saq dhexe ayuu gaaray guriga. Isla markiiba wuu seexday. Subaxnimadii dambe, Awaale isagoo daalan oo gaajadii socdaalka weli hayso ayuu soo toosay. Kamuu qarin karaynin heyba dareenkiisa inuu isceebeeyey. Heyba cuntuu siiyey, nabradii ku yaalayna wuu dhayay. Awaalow, ma soo aragtay waxaad doonaysay? Ma soo aragtay meelaha aad ku riyoon jirtay oo dhan? Ayuu weydiiyey heyba. Awaale isagoo khajilsan ayuu yidhi, maya heybow, adaa hagaagsanaa, meel ka fiican gurigaaga ma jirto. Waa lay khiyaameeyey, waa lay weeraray, oo lay dhaawacay. Waxa keliya ee muhiim ah inaan hadda gurigii ku soo noqday. Hadda meel dugsoon oo ammaan ah ayaan joogaa. Socdaal dambe ma tegayo. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like, amba share si aad noo taageerto.